doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku mateli doona maamulka Galmudug ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa doortay xubnahan oo tiro ahaan gaarayay ilaa 6 xubnood, waxayna kala yihiin senator Duniye Maxamed Cali, senator Cabdixakiin Macalin Axmed, senator Samsam Daahir Maxamed, senator Cabdi Axmed Dhuxulow, senator Yuusuf Geelle Ugaas, iyo senator Siciid Siyaad Shirwac. 6 xubnood ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sharaxnaa 6 xubnood oo kale, balse 6diiba waxa ay ku tanaasuleen hoolka doorashada dhexdiisa, taas oo xoojisay shaki ay dadka qaarkood markii horeba ka muujinayeen xubnahan tanaasulay, iyagoona loo xaglinayay inay boos buuxis u yihiin 6 xubnood ee soo baxday, isla markaasna aysan meesha ka jirin doorasho furan oo xalaal ah. 6da senator ee maanta ka soo baxay Galmudug ayaa 5 ka mid ah, waxay 4 sano ee lasoo dhaafay ahaayeen xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka kala tirsanaa. Waxaa keliya oo xubnahan ku cusub senator Siciid Siyaad Shirwac markii ay doorashadaasi soo idlaatay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Gacal. Marka ugu horeyso kula dardaarmaynaa mas-uuliyadda ay maanta qaadeen iyo ammaanada inay gutaan tii Galmudug iyo tii qarankaba, waxaan u hambalyeynaynaa oo aan leenahay hambalyo waxaad ku guulaysateen kalsoonidii Galmudug hadday ahaan lahayd maamulkeedii iyo wakiiladeedii shacabka iyo madaxweynaheedii. Waxaana laydin ka sugayaa inaad ka soo baxdaan waajibka laydin saaray maantay. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa aad u dhaliilay qaabka ay u dhaceen guud ahaan doorashooyinkii aqalka sare ee sanadkan ka dhacay maamul goboleedyada Soomaaliya, iyagoon ku tilmaamay in aysan ahayn doorasho ee ay ahaayeen xulasho. Cabdixasan Awowe, VOS TV, Cadaado.